dadka inta ku boodboodayaan dadan degmadooda u tagi karin waa wallahi an degmadeedu waajib waa tii sare laakiin gobolada waa la haysta badidooda gobolada badidooda waa la haysta dadku waxay nagu sheegeen 15 laakiin ma nihin 3 milyan ma ka yarin 35 milyan aan dhannahay dawladda rabaan inay waxayna qaataan nagu sheegay inaan 15 nahay been waa 35 milyan ma ka yarin waxaan la taqaana hadal oo dhan waaba la dhahay waxaan dhahayaa iska yare horta maanta hadalkan hadda la isiyay aniga horta siyaasad habeen hore waxaa soo siyaasad wax isku xirxiran oo mujaamileen habeen hore nagu soo tuuray oo ka murugoona ahayd taasna waa hadda kan baashaal waay baashaal qodob aan hadda aniga u jeedo ma laha laakiin wixii dowlad goboleedeedu ku jahaysan waa ka hadlayaa insha allah wixii dowlad goboleedeedu ku jahaysan waa ka hadlayaa insha allah lama huraan waa oos jilaala dowlad goboleed la-aan ilaahayna ma dhigee laakiin in isku toosiyaan rabnaa nnc layloo bixiyaa iyo maamul goboleedii layloo bixiyaaba wayna xukumaan gogisha soo noqnoqota ee aada loo dharbaaxayayna maanta taas madaxweynaha u fadhiyey oo soo ballanqaadeen dalkani inuu isku haya isagaa laga rabaa waa inuu isku hayaa weji kastaba oo isagaa laga rabaa inuu isku haya waana arrin culays leh ma aha dalka haddii marba mid baxo waxaan xukumayna ma laha teeda labaad dalkan waa sufrinta dastuur uu leeyay dastuurkiisa wax walba qayaxay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku wada hadlayaan konton iyo koow hebel hebel hebelaa kulligood dhigayaan laakiin ani waxaan diidayaa dastuurka lagu soo boodboodayo aada loogu soo boodboodayo ma jecli ilaa aftida la qaadayo yaan lagu soo fafakanin hal tartiibiyo cagta ha loo dhigo dastuurka waa la wada leeyahay dalkeena madasha aragti wanaag saaka waxaa ugu jeeday nin u dhaaranaya oo dowlad 63 sano jirta annagoo ee weligeena dowlad nooma dhaarin laakiin hadda inaan soomaaliya dhulkeeda helo ayaan ku dadaalayaa daddaha ayaan u jeeday waxaasna waxaa keenay wax annaga dhexdeena iyo mataqaana annaga aan israfayno annaga inaan israfno ma rabno waxaan kulli in laisku wada oolan kulu safaan rabnaa haddii ilaahay yidhaaho badagaas hadda sheekada bilaabay oo badow dhiibildhaay xataa inaan waxaan rabnaa u tagno soo tuugno dowlad goboleedyada waa isku haynaynaa insha allah bidnillaahi kariim haddii waa lama huraan coos jiilal laakiin dastuurkii aan lagu soo boodboodin one man one vote maxkamaddii ilaa la sameeyo dastuuriga aheyd iyo guddiyadii meeshaan fafadhin jiray wixii oo dhan la isku toosiyo marka doorashada ay dhacday la kala dirayay guddiyadaas ilaa la sameeyo dastuurigaa lagu soo boodboodin maxkamad dastuuriyaa la iska rabaa cutub cutubaa la keenaya afar cutubaa maqlaay ma lagu soo degdegi karo rafaad is-saxriir ah waxaa lagu sameeyey jaakaraa laga bilaabay jaakaraa laga bilaabay rafaad is-saxriiraa lagu keenay soomaali afar sanay meel u fadhiday waa laisugu keenay ma rabno in la kala fardhiyo hadda annaka kii horey hel u haayay ha laga soo tixgeliyo kii hadda haaya dalka ha isku haayo kii xanaaqsan soo tuuga keena annaga dhib ma rabno dastuurkana ku meel gaar inuu ka baxo waa rabnaa annaga haddii ilaahay yidhaaho oon dal buuxo noqono oon dalkanoo dhadhaarina iska celino haddii ilaahay yidhaaho ciidamo adagna dalka in loo sameeyo u rabaa oo xuduudada lasoo xiro xuduudada lasoo xiro waxaana dhana inta lagu akrinaya nabadgelyada ugu weyn haddii xuduudada lasoo xiro ciidanka la sameeyo wax walba iisi waay laakiin urur hebel aan galnay urur hebel aan galnay wax ma taraysa ciidankeena ha la sameeyo ciidan xuduud le aan yeelana dowladaan noo dhaarinaya badaheena ka celiyo berigeena ka celiyo xuduudadan ha la soo xiro marka xuduudadan soo xirmaan dastuurku waa mataqaana wan maan wan food la geliyo hadda haddii ladhaha dastuuraa la bedela ani waxaan rabaa 40,000 oo cod in la geliyaan rabaa goboladeena iyo degmooyinkeena in la geeyey waabana la haystaay ani waxaan haystaba ma lahee intaa marka aan wax ka soo xisaaba odayaalkii baadii gobollo dhan oo waxaa jira dhowr ilo 20 sano aanan la tegin oo dadkan dastuurka iska leh ay joogaan saa ugu geyna dalka waa in la xureeyaa xuduudadiisa la soo xiraa one man one vote la geliyaa dastuurka markaas waay
ما هي تستور عتب هبل كان بري معها كسب بد بدو معها ترتيب إيجا من دي يريدين إيجا من عند يريدين دولة عسوب بد بدو عيدن كعلين لهاي نهلا سمية مجال أنا بتجلي هلا سمية ذات كل هو جوا أو ذات كل هو بعض هنا نلا يرى أنا كي واحد والبعض ده يكون كأن منطقة كأن أنا هين هذا ما أنت شايف كلام مغلا هو كلام الجبال هاي إلهي هنوقع يرين حان إذا لا هاي حل دبانا قرن كهدان هاي مركم هول كان كهد لينو أنا جي أنا برسنال أتاك سمينين بكل احترام برسنال أتاك هل جوجي إيه بلو جوجل دقيه كي جوجل دقيه بقوله تكاد كوس مكالا تنا هاي سو ما علي أن هاي تدخل هاي نقول شيء عشان إيشان يتبون لاتين من هين صدق مليون مكيرين صدق إيشان مليون أن تنا هاي دولة عربان إني وحي أنا قاطع نقول شيء ده إن إيشان يتبون ناي بيان واي صدق إيشان مليون مكيرين سدي يتبون قبل أن لين هاي هدي قبل قبل الله كربها هم نقول هنا ما ينورتي فلالي على أسكو إيمانه دل كان هل باهيو برسنا الأتاج هل جوجي قف كتلفن قام جيل جري هوس على وده قا هوس على وده قا لكن عام في إمقل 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 السفارة كده وقارب جوجي هل جوجي حاس ما أقول يعني دول ندم ده وحاول يدك وحنا يكسر كعنا وأكو كرول هايو أنا صغيرا صوت بسعودن وهاد لا عنده هنا دل كان كل بربرة هدم فدر القانون حلوة ما سنتا ما أقول المركب walaal macaanow hay raali aha waa dhameysan rabaa saddex bari aan ku fadhiyay idaa ani magacaaga ma sheegay marka wixii hadalkii buu igu dhumeey maxaan sheegaa ninkaana i galee adiga waxaan ku soo gabagabeynaynaa gabagabey halka daqiiqo gabagabey waxaan ku soo gabagabeynaya personal attack inaan joojino dastuurka ku soo orod ma aha iska furna ma aha dhagayna ay maqlaan shacabkan Soomaaliyeed waa ay maqlaan waana waan vote inuu galaal raba hal degmada ma aha 18 gobol in geeyaal raba dadka inta ku boot boodayaan dadan degmadooda tagi karin waa wallahi aan degmadeedu waajib waa tii sare laakiin gobolada waa la haysta badidooda gobolada badidooda waa la haysta سدي تبونك قبل إن لقيا على ربا سدي تبونك قبل أسون تجينا وحلقوا أنا الشعب كوان مثلنا لكن الشعب كان وان ما وان فو ذي ربا قف كي ربا عن الدور تاني ربا تستور كو ذي ربا وعلى ترترام يلين وحيا على قارنا ما بقى قولي سدي ربا أنا قهرت برأي رهي وعطي سنة وحيا على قار سوق القشي ما أقولي إن دلك المسوعين